gudoomiyaha cusub ee sarifleyaasha Soomaaliland Barkhad Axmed oo maanta wareysi gaar ah xafiiskiisa ku siinaya Aerial TV ayaa waxa uu ka hadlay xilka gudoomiyimada ay u doorteen sarifleyaasha Soomaaliland. Aad baad u mahadsantiin Aerial TV ee xafiiskayga ugu soo booqateen. Runtii marka aan idinka waramo dareenka ay igu dhalisay xilka la eegmaday waxay noqotay shaqadii aan ku jiray in lays ee qayb ka mid ah loo yiraahdo gudoomiye ka noqo ani waxaan aad ugu faraxsan ahay weeyaan runtii marka horena muddo badan waan ka soo shaqeynayay sarifka taasina waxay ahayd inaan aad ugu farxo runtii waa gudoomiyihii saddexaad ee la soo doorto laakiin si qaab noocan oo kale ah waa markii ugu horreysay la soo doorto runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa in sarifleyaasha Soomaaliland ee ururka wadajir oo xaqiijiyay inay sameeyaan isbeddel dhab ah ay xaqiijiyeen shalayto iyagoo waxna dooran kara waxna diidi kara runtii aad baan ugu faraxsanahay walaalkay iga horreeyay Axmed Ciin Awliyo oo gudoomiyihii iga horreeyay wax badan uu soo qabtay ururka wax badan uu ka soo shaqeeyay runtii aniguna waxaan isleeyahay halkaa ka sii ambaqaad waxa ka dhiman walaalkaa uu qaban kari waayey insha allahu adiguna inaad buuxiso booskii waxaa jira in sarifleyaasha Soomaaliland ay aada u fara badan yihiin bari ilaa galbeed intaba ay ka buuxaan runtii qaabkii loo hoggaamin lahaa iyo qaabkii la isugu xidhi lahaa ayaan iminka barnaamijkaasi ku jirnaa insha allah haduu ilaahay nala qabto waxyaalaha kolay aan doonayo inaan ka midha dhaliyo in ay dhaqaalaha sarifluhu kuwa weliba hoose inaanu kobcino inaanu tiyadooda ilaalino inaanu tababara siino qaladaad badan baa kaga yimid qaabkan isku sarifka ee iminka casriga ee la sameeyey inaanu tababaro gaara u furno oonu ilaalino had iyo jeer qaladaadka ku imanaya banka oon aada u hambalyeynayo mar walba oo ah gacanteeda midig ee sida gaarkaa noola shaqeeya oo mar walba noo sameeya annaga tiim gaara oo nala shaqeeya oo ilaaliya suuqa sixirka gudoomiyaha banku iyo agaasimaha waxaan mar walba aan u hambalyeynayaa inay noo sameeyeen tiim gaara oo annaga nala shaqeeya ka sarifla ahaan bari ilaa galbeed Soomaaliland ka kooban tahay ilaaliya iyagana waxaan leeyahay shaqada aad wadaan qarankaadu haysaan runtii anaguna waan ognahay dadka iyo dalka booleed uu idin ogyahay insha allah marunba idinkana kale laydina baa celin doona hadii la yiraahdo sarflahana mid baan leeyahay waxaan leeyahay maanta urur baynu nahay jiraa runtii ka mid noqday ururada Soomaaliland anigu muddo dhowr ilaa 10 sanadood baan ku soo jiray sarifka maanta unba kowno ah inaanu noqono urur waxna diidi kara waxna yeelayn waxna samayn kara waxaan leeyahay aynu isku xidhnaano dantu way naga dhaxaysaa wada tashigu way naga dhaxeeyaa wax wada lahaashu way naga dhaxeeyaa ma noqon doono anigu qof keligii go'aan gaari doona laakiinse waxaan ku shaqayn doonaa dareenka bahweynta wadajir ayaan ku shaqayn doonaa insha allah haddii ilaahay yiraahdo gudoomiyihii dadka shacabka Soomaaliland ee aad u shaqeysaan sarifleyaasha u tihiin maxaad ugu baaqaysaa had iyo jeer sarifleyaasha ay aad uga cawdaan waxaanu ugu baaqaynaa runtii anagu waxaan nahay banka labaad ee Soomaaliland astaantii qarankaanu sidanaa hantideyda iyo maalkaygaba waxaanu gelinay shilinka Soomaaliland waxaanu aaminsanahay jiritaanka Soomaaliland oo tiir ka weyn aanu nahay haddaanu nahay bahda sarifleyaasha ah dadka shacabkaana aad waxaan ugu faraxsanahay runtii sida ay noola shaqeeyaan waad aragtay siday lacagtu u daasan tahay waddanka askarina ma ilaaliyo sukuurid kaloo gaara ma lihin waa kalsoonida ummadda aanu haysano ayaanu heerkaa ku gaadhnay haddaananu haysan kalsoonida ummadda heerkaa maanu gaadhin baanu aaminsanahay ummaddana waan u mahadcelinayaa dadka reer Soomaaliland ee jecel shilinkooda Soomaaliland kor u qaadaan anagu amarada bankaan ku shaqeynaa haddaan ay ka sarif lahaan iyagaan amirkooda ku shaqeynaa had iyo jeer waxaa jira iyaguna dadka bayac mushtariga waxaan leenahay ha qaataan iyaguna go'aanka banka
horti sixir baan loo soo jira sixirkaasan ku shaqeynaa iyaga mar walba si gaaran u la socdo banko een Aerial TV aad baad u mahadsantiin Abdulqadir Maxamed Xasan Aerial TV Hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu hawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida